Thank you.
qorshan ku haya ayaa haddaad qaaradaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurta geliyay inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdega ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.